وزيرك وزارة وحبر شضا صومالي لان عثمان كام عادن ويسفر كني كوه لنيانا قدوميها حفيز كامتحانات كي صومالي لان قدوميها وحبر شضا قبل كسناك يمسوليين كلاو كسعطة وزارة وحبر شضا ايا ساكا لغسو دوية دقمدا قرادقا وحاني كرمير كو تقندوكسي قهو صدح دقمدا قرادقا عهال كاسي هادلكو بانكا چيدي ما يركا دقمدا قرادقا ما توحبسو دوية نا وفتي بلادن oo hoggaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee oo wax ka loo socda xafiiska imtixaanka waftiga balaaran aad iyo aad ugu soo dhaweeyayna ee gobolka Sanaa gaar ahaan degmada Garadag wax loo soo dhawaaday mudanayaal ee waan idin sugeynay ee aad iyo aad baan idinka mahadcelinayna safarkiina iyo booqashadiina aan ugu soo tirnay halkan aan joognaa waxa weeye geedkii nabadda geedkii taariikhiga ahaa ee Garadag waxaanuna halkan maanta lagu soo dhaweynayaa wafdi ballaaran oo ah wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo uu hoggaaminayo qaybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada wasiirka iyo wafdigani horka ayaa sheegay inay wax qaban doonaan baahiyaha waxbarashada ka jira degmada Garadag waxaana daladoodi ka mid ahaa wixii baahi ahaana wasiirka iyo suurinta waxbarashada iyo maayirkii waanu saragnay waxa la wixii macquulana waanu qaadanay dabadeedteedkan waxa idin sheegaynaa inaad wacyigelinta naga qayb gashaan waayo waxaan rabnaa inaanu bilowno waxbarashadu inaanu wax walba lacag ku xidhinay aynu contribution ku wadno oo waalidiinta ardayda adduunyadu wax weeye iska wax u qabsay ku socota dawladduna way kaabi markaa wixii taagteeda marka inaad idinku wacyigelinta ku dartaan inaan dadweynaha abaabulo aad iyo aad baan wax kugashaga wasiir kulli xaafada xagga kula hadli doonayd kama hadaqayna soo dhaweyntiina geedkan oo geed taariikhi inuu noqdo goobta ugu horreysay inuu soo dhaweysay maaradi kama hadaqayna madashii geedkii wadatashiga ee Garadaga geedkii nabadda ee Garadaga geed talooyin badan oo qaranka wax taray inuu ku galay ah insha allah waxaan ku wuri in maantana wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynis mudane cismaan jaamac aadan waftigiisu oo socda xogaal noqoshada xaaladda waxbarashada gobolka in halkii ugu horreysay uu soo istaagay geedka Garadag noqoto aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin anu dhammaanta iyo aad uga mahadcelinaynaa soo dhaweynta iyo casuumadda ay noo sameeyeen dadweynaha reer Garadag iyo maamulka degmada oo ugu horreeya maayarka iyo xogayuhu labaduba degmadani waa degmo taariikhi ah taariikh weyn ku leh nabadaynta dalka iyo halganadii kala duwanaa ee ummadani soo gashay labadaba halkan lagu soo dhaweeyeen aad baan anaguna idin ku mahadnaqaynaa kulli hawl baan u soconnaa waxbarashada shuqule ama Garadaha ahaato ama argaabaha ahaato iyo inta u dhaxaysa iyo dayaxada dhulkaasi wafdi meer ayaanu nahay waxbarashadu si ay tahay eegaya wixii laga qaban karana ku dadaalaya insha allahu inaanu wax ka ogaano Yuusuf Faisal Chama Xudeyfi Badda Aston Fora shirkadda diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhaweyn diiran iyo si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda Djibouti soo dhaweyn